نبي يقول صلى الله عليه وسلم قنع ستضى مالك قيامة وحل صو صارا إياك أو فجار أكو واحد قدبي أو مركا ألا الدين تيسكفو قادي إلا ما مد إلهي كبقى بلشديني وحكو صوبة طي عضو رضا قاركود أو رنتي أرجح بدنكو هيا أو كم بديها يحنونك كنصر طهي قناع ستضى وحسود دي جنيسا هلك أي كينيسو وح أي aad uga taxadartay inay ka soo qaado marka dambe bulshada ay u soo gudbinaysana inay ilaahay kaga baqato cuntada dhacday iyo cuntada aan tayada lahayn ee bulshada sida fudud loogu gudbinayo cudurradan qayb bay ka tahay dawada waa sidaas leeg dawada lafteeda ilaahay ha kaga baqayn ganacsatada soo dejinaya oo bulshada dawadan ay u soo dejinayaan ee tayala'aanta ay ku og yihiin bal laga yaabo qaarkood inay dalbadeen in qaabkan loo galo war ilaahay kaga baqa maalinka qiyaame waa laydi weydiinayaa dawladdana mas-uuliyad baa ka saaran amaam allahi waa la weydiinayaaye hawsha inay xil dheeraada iska saarto oo bulshadeeda cudurradan iyo isbedeladan ku imanaya waxa weeyaan il gaar ah loo lahaado ee aan bulshooyinka kale inala dariskaahi inala qabin waa in hoos loo eegaa bulshadeennii waxa ku soo badatay cudurrada qaarkood oo runtii argagax badan ku haya oo uu ka mid yahay xanuunka kansarku waxyaabaha la tilmaamayo ilaahay dembiga laga gelayo dabadeed oo dunuubta qaarkeed ay keento cudurro aan hore loo arki jirin oo dadkan awowayaashood ku dhici jirin misna waxyaabaha aada loo tilmaamayo waxaa ka mid a dawooyinka la soo dejinayo iyo cuntada la soo dejinayo taasina waxaan odhan lahaa ilaahay khayr ha siiyo bulshada ummaddan u soo dejinaysa dawooyinka iyo cuntada labadaba u soo dejinaysa ee inay ilaahay kaga baqaan oo ay ka fiirsadaan waxa ay bulshadan u keenayaan waayo nebiga waxaa ka sugan sallallahu calayhi wasalam tirmidiga iyo keyrkiiba ina attujaara la yubcauuna yowma alqiyaamati fujaaran ilaa man ittaqa allaha wa bara wa sadaq nebigu inuu yidhi sallallahu calayhi wasalam ganacsatada maalinka qiyaame waxa la soo saaraa iyaga oo fujaar ah kuwa xadgudbay oo marka alla diintiisa ka fogaaday ilama mid ilaahay ka baqa oo samafala oo run sheega mooyaane musnadka imaamul axmed xadiiska ku sugan ee ahlulcilmiga in badanay quweeyeen saxaabadu markay weydiiyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ay ku yidhaahdeen bayca maadaaboo la xalaaliyey oo uu shay xalaala yahay hawshaasi maxay ku mutaysteen nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam inay waramayaan oo wax sheegayaan oo aanay ka run sheegayn oo ay dhaaranayaan oo ay ku dambaabayaan marka runtii cuntada la soo dejinayo in badan waxaa la tilmaamayaa dhaydkan ku qoran inaanay lahayn oo kuwa xitaa aan laga masixin marka masalan raashinka oo kale shubshubka laga dhigayo inaynu innagu ka dhigno shubshubkan galalkuna gaar u yimaadaan kadib lagu shubo iyagoo galalkaa lagu xidhayo taariikhda iska leh oo aan ahayn cuntadii la soo dejiyey iyadoo marka hore masalan 50 kilo iyo wax noocaasi u xidhan hadhow in la kala qaybinayo oo galal halkan iska yaalla oo dhayd iskaga qoran yahay intii la doono lagu qorayo dib loogu markaa cabaynayo tan noocaasia waxay u baahan tahay ganacsatada wax soo dejinaysa halka ay ka keenayso wax ay aad uga taxadartay inay ka soo qaado
marka dambe bulshada ay u soo gudbinaysana in ilaahay kaga baqato waqtiyada qaar kood cuntada qaar kood oo umada soo gaadha meesha la leeyahay way ka timi iyo waqtigay ina soo gaadhayso waqtigay ina soo gaadhi kartaa ma aha waxaa laga yaabaa week inay u dhaxayso dalka la leeyahay uu soo saaray oo dheydkan uu ku soo qoray iyo waqtigay adiga ku soo gaadhayso taasoo cab inay tahay waxaan waxba ka jirin marka waxaynu leenahay cuntada dhacday iyo cuntada aan tayada lahayn ee bulshada sida fudud loogu gudbinayo cudurradan qayb bay ka tahay ee ilaahay aan kaga cabsanno wixii horena aan ka toobad keenno ummad badani qabriyaday ugu jirtaaye kuwa badanna waa la ildaran yihiine wixii dambena aan iska ilaalino dawada waa sidaasi leeg dawada lafteeda ilaahay ha kaga baqeen ganacsatada soo dejinaya oo bulshada dawadan ay u soo dejinayaan ee tayo la'aanta ay ku og yihiin bal laga yaabo qaarkood inay dalbadeen in qaabkan loo galo war ilaahay kaga baqa maalinka qiyaame waa laydi weydiinayaa waxa weeyaan nin kastaaba iyo qof kastaaba wixii uu ummadda dhib ugu horseeday ee uu u soo dejiyey waa la weydiinayaa waana lagala xisaabtamayaa sidaasi leeg dowladdana mas-uuliyad baa ka saaran amaam allaahi waa la weydiinayaaye hawsha inay xil dheeraada iska saarto oo bulshadeeda cuduradan iyo isbedeladan ku imanaya waxa weeyaan il gaara loo lahaado ee aan bulshooyinka kale inala dariskaahi inala qabin waa in hoos loo eegaa waxaanan tilmaami lahaa ama ganacsato ha noqdo ama markaa maamulka cidda inoo haysaba ha noqotee qof kastaaba inuu ogaado xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu nasiib ku leeyahay ee uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam allahuma man waliya min umuuri ummati shay-an فرفق بهم فارفق به ومن ولي من أمور أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه نبي صلى الله عليه وسلم الله يوم عد أمضى إذا كمد آه إيه مسؤولية أمضى إذا وحون قبطا عد أمضى إذا مسؤولية وحون قبطا إيه أدمرية الله يوم سكن أدمري عد أمضى إذا مسؤولية قبطا ee ummadayda kadeeda allah ay isagana kadeed nabigu sallallahu alayhi wasallam waa habaar weyn cidda ilaahay ummadan ah ee gacantiina uu geliyey ama mas-uuliyad dawladeed ha ku geliyo ama mas-uuliyad ganacsi ha ku geliyo qiyaamaha waa laydi weydiinayaa habaarka nabiguna waa taagan yahay sallallahu alayhi wasallam ama ducadu labada midun baa la helayaa marka qodobka koowaad war in ilaahay looga toobad keeno dunuubta caamka ah ee ay dhacayso bulshada si guud in looga galo oo arrintaasi aad iyo aad loogu fiirsado.